gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Gargaar oo soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay hotelka uu ka degan yahay magaalada Laascanood ee Xamdi Hotel ayaa fariin u diray bulshada ku nool magaalada Laascanood ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland isagoo ku dhawaaqay inuu taagan yahay xildhibaanka golaha wakiilada ee Soomaaliland hadlayna nabad keenay aniga iyo saaxiib kale oo la socday saaka shalay baa magaalada Hargeysa safar kaga nimid ilaahay saaka ramu nabad keenay Laascanood iyo xarunta degmada Laascanood safarkaygu wuxuu ku saleystaa safarkaygu aniga gaar ahaan wuxuu ku saleystaa fariinta diiwaangelinta inay dadkii isdiiwaangeliyaan tii hore loo ogeyn hawshii aynu galay maanta hadii jaaniskii mar labaad la helay halkan marka ujeedada aan idinkana idinku yeeray rabaa inaad fariinta dadka ugu gudbiso waxa weeye dadku inay helaan fariinta cid kasto mas'uul ah cid kasto xogogaal ah cid kasto siyaasi gobolka soo jeeda diiwaangelinta waa timo hore aynu galay nambarkii galay waynu garanaynaa ee yaraa nambar aad u yar buu ahaa maanta waxaa la mahadiyay jaaniska mar labaad hadduu ina soo maray in dadkii isdiiwaangeliyaan degmadan iyo guud ahaan gobolka marka hore waxaan ku boorinayaa dadku inay kaarka qaataan kaarkaasi waa codkoodii iyo xuquuqdoodii aasaasiga ahayd waxay ka cawdaan dadweynaha degmadan iyo reer Laascanood hebel ma aanu dirsanayay halka ayaa noo joogiyaa nagu matela maanta waxaa fursad idi waxaan rabaa ma sharaxi karo oo waqti badan uma helayo inaan sharaxo muhiimadda uu idiin leeyahay kaarkaasi iyo xuquuqda ku salaysay laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in badan baad ka cabateen hebel yaa geeyay hebel yaa dirsaday hebel yuu matela maanta waxaa muhiim idiin ah inaad doorataan ciddii aad masiirkiin lagu dirsanaydaan waxaan maqlaa marka laga sheekeynayo reeraha iyo qabaailka iyo markaa dhulkan mas-uuliyad badan oo kala duwan baa ka qabtay halka ayaa noo joogay guddi heble ayaa noogu jiray reerna ma ogola ama degmana ma ogola inay ka maqnaato u reorganization jira waxa maanta la rabaa inaad cid u samaysatid ay kugu badisha waa dowladnimadii dowlad intaasoo jaanisa waxaa ku siin inaad kaar kaa qaato u codayso qofkii aad doonaysa haddii degmata ayaa dii deegan tahay marka hore taasu waata waxaan rabo kaloo inaan ku daro hawsha wacyigelinta iyo kibishikuna xaq u leeyahay aniguna aan fariinteeda raacinay diiwaangelinta waxaad isdiiwaangeliya dadka intii uu xuquuqdu u ogoshahay kow labo waxaa isdiiwaangeliyay intii aan markii hore isdiiwaangelin saddex haddaad mar hore isdiiwaangelisay ama haddeer isdiiwaangeliso inaadan ku noqon waxaan kula talin lahaa cid kasta waxaan filaya in siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiintii gobolkaba imaanayaan qolyaha Hargeysa iyo shirarka ku qabanaya dumarka iyo muxuu ahaa haweenka iyo kula shirayeele halkan Hargeysa abaalku kaga jiro xoolaha kaalaya halkan oo aad fiican tihiin laakiin kaalaya degmooyinkii waxba shirka Hargeysa tari maayo halkanaa shaqo badan uga baahan tahay halkanay u baahan tahay dadku degmooyinkii tulooyinka in la tago dadweynahana intaas beri hore aan sheego horta de qoryaaba hadder meelaha ka sheego yidhaahda intay musharaxnimadii iyo guddoomiyihii dhaafeen intay dhaafeen baarlamaankiiba hadder guddoomiyeyaal sheegto Hargeysa iyo kaga dhawaaqa anigu waa sharaxana laakiin waxay ku xulantay dadkii la isdiiwaangeliya waxay ku xulantay inaan shaqeeyo qof kastaana waxaan leeyahay halkan kaalay dadweynuhu cidda ay dooranayaan iyaga xaqule qof kastaana wuxuu dadka geliyaba ka soo horeeyay su-aashaada marka dhab ugu soo noqda haa waa sharaxana waan rabaa inaan isu taago golaha wakiilada diyaa la yidhaahda cabdifatax reegal aerial tv Laascanood